بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما نملك استادون كوجكت وين سلامي يعني سومالوين قرهان وحن سيجار سلامي يا دتك فرانس كيجا أما فيسبوك كيجا كحرن أنو صاحبها كنا قلنا براها بالشدة ولا لا هيجا سلام كدي بحر بعاو هنا عن دور قضب كهذا أن كسي حنواي فيسبوك أنا دب عن آد لوجا هذا الهيو وارهواينا العاوة عن إيش كريدو طبعا ده وحياه بدن انا كهد الله هرب انه سوق نقين هرب انه سوق برني انه كهد الله ولا لي صاحب يا لوح ربا انا دي شيغو ان هرت وحي دعاي وي دحن ان وحي دعاي وي دحن صاحب يا لوح ربا انا هلكم سي توس انا دين كهد شيغو دلنيرده الصوماليات يا وايلك الصوماليات يا وحغردك الصوماليات فيسبوك استعماله غارهان انت فيرسنه سام برنامج كي لا سوتو أما برنامج هذا كله فيسبوك كصعدة الله صعدة إن أيدو واحد فهمتن إذن كان واحد فهم سنتين أدنى شكتن أنا كان واحد فهم سنة أنا دين شكتن واحد نقول قلنا يا هاي واحد مال ما هن صعدة أول هر واحد لقوم مشغول سنة من الحويني يا كان هذا أنا واحد لقوم مشغولي رئيس الوزراء واحد نقول عطني يا صاحب بيال أنا يدو إيش أرجعيسان ودلوا ذاك كان صحبتك waxaan rabaa dadka aflagaadada facebook ka wada waxyaabaha qurunka oo dhagaha naga yeenaha nagu toona qabanayna facebook ka wada inay joojiyaan wayna joojiyaan arintaas waxay tahay qabyaalada iyo aflagaadada lagu wada madaxda Soomaalida qabyaalada iyo aflagaadada lagu wada ani arintaas kuma faraxsan hooyadeena wasiirima aabaheena wasiirkama meeshan laakiin dad Soomaaliyeed oo hooyadii aabahayba lamida hooyahan u soo galay aabahan u soo galay ba meesha jooga bilis halay shar garayo dad badan baan u baahanahay inay daawadaan waliba dadka qaar inay gaadhaan rabaa farinteeda nin walba uu dareemi karaa dadka aan u socdo oon rabaa inaan si toos ah inaan wax ugu sheego ma rabo laakiin si sarbeeb ama indirect ma rabaa inaan wax ugu sheego marka intaas waxaan idinkeeda ka codsanaya inaad u shargaraysan sa ayaga u gaadho farriinta sa ayaga u daawadaan u gaadho waxa laga yaabaa inay wax ku fahmaan wadna tantiin walaalayaal waxaan rabaa arrinta inaan ka hadlo arrinta golaha wasiirada arrinta golaha wasiirada aniga siyaasi mahi aabahayna wasiir ma hooyadeena wasiirad ma laakiin sababtan ugu hadlayo waxay tahay haddana anigoo si saxan ah ugu dhaliyay inaan ka hadlo waxa qurunka oo dadka facebook isticmaalaya ay qorayaan waraabaha iyo dadka madaxda noo ilaahay sharafta iyo karaamada u dhiibay xayawaanka lagu matalayo ama dugaagga ama bahalka waa qalad arintaas arintaas waa qalad waa waxaan loo adkeysan karin waa waxaan saxay adeer golaha wasiirina facebook lagama soo magacaabo rabitaan inay dadka wax u qabanayaan loo arkay awwala kuraastan taata lama gaarsiinayna qabiilada Soomaaliyeed oo dhan Soomaali garan foxama hadan soo qaato wasaaradda gaashaaniga hadan soo qaato wasaaradda arrimaha dibadda adar qabiil meel ugu meenan xirnayn gumaan xirnayn dad loo markii horena dad loo gartay hadana dad loo garto loo soo xushay shaqadana inay ka soo bixi karaan loo fahmay baa loo dhiibay xilalka cid qusaysay idinkeedan qusaysana ma jirto dad kale ay qusaysana ma laha Soomaali garan dadka facebookyada cayda ka soo qoraya oo qashinka inay dadka Soomaali isku diraan soo qoraya adeer cidna idin lama tashanayso cid idin ogo idin ka warqabtana ma lahan cidna war idin kama hayso bilaash baad isku daalinaysaan bilaash baad soo ceebeynaysaan bilaash baad magaca xumada iyo Soomaalida aad isugu diraysaan waxaasina wax soconaya maahan wax soconaya maahan golaha wasiirada dhalinyarada iyo maxal dhahayay waxgaradka wayeelka isugu dira ee lasoo magacaab waa lagu faraxsan yahay madaxda nadi hadday noo garteen inay inta soo magacaabaan dadkaas inayna mateli karaan inay wasaarad nin walba wasaaradda u qulna uu fiisifigiisi iyo aqoon ahaantiisa uu kusoo gudbiyo hadii loo magacaabo waa welcome waana noo gartay haa waa sax 4.5 ayaa wax lagu qaybsaday 4.5 keena dee maxal dhahayay isku dhaf waxaa la sameeyey in la isku bedelo awala dadka lama gaarsiin lahayn hadii 4.5 wixii lagu qaybiyey ogolihii wasiirada la soo qaybiyey dabaa u qalmaan ha samada garan
cid dulman ma jirto, cid dulman ma jirto. Dadka qaar hadda waxay soo qorayaan walaalayaal, hala isu sheer garay, hala la wadaaga saaxiibada kale. Dadkan ula dan leeyahay idinka maaha, idinka waa idin ogaa dad fiican baa tihiin. Dadkan ula dan leeyahay inaad fahantaan ma rabaa oo idin fariintan gaarsiisaan. Ana dadka aan ula dan leeyahay idinka maaha, idinka waa idin ogaa inaad dad dhalinyaro aad u fiican tihiin. Laakiin dadka aniga aan la hadlayo oo qabiilka iyo qurunka Facebook kooda la socda, marka idinka waxaan ka rabaa inaad sheer garaysaan oo idin la wadaagtaan ayaga si fariinta u gaadho. Qabyaalad iyo Rafaad iyo Silic waa ka nadilooday, waa ka abaaraha nagu riday, waa ka oonka iyo gaajada na dhigay. Qabiil iyo qurun waa ka dhibaatooyinkii dadka loo geystay masaakiinta. Hadda dadka masaakiinta kale loogaga maxaa la dhahayay lagu tusinayo maxaa la dhahayay ilaahay awooddiisa subxaana wa tacaala. Allaale halay sheer garay. Taas marka waxay macnaheedu tahay adeer ra-iisul wasaare khayre wuu khayraysan yahay, waa khayr qabaan leeyahay aniga, khayr qabe saaxiibya. Aniga isma naqaano ra-iisul wasaaraha, waa nin raga maskaxdiisu garfeeyey, qalbi maskaxdiisu ka shaqeysiyey, waqti badan buu ku bixiyey inuu golo wasiir soo magacaabo siday isaga la ahayd, isagii madaxweynuhu waxa isla garteen inay dadkan ay dadka hogaamin karaan, waddankan ay wax ka qaban karaan. Looma baahna Facebook in laga soo qalqalyo, dhalinyarada maskaxdooda la qaldo, dadka la qaldo, looma baahna. Waxaa la prime ministerku wax fiican buu sameeyey, hima good. Madaxweynuhuna mahadsan, waxaan gorfeyn baa lagu sameeyey, waqti badan baa la geliyey, juhdi badan baa la bixiyey, and then tallaaba laga qaaday, muushin baa laga soo gudbiyey, boqol iyo kontan xildhibaan baa muushin gudbiyey. Barbagandada hadda Facebook lagu saqanay, boqol iyo kontan war hooyadii in la jenne, boqol iyo kontan baa Xasan Sheekh taageertay, hore loo yidhi way socon weyday, boqol iyo kontan baa hadda muushin keentay madaxweynaha, muushin ka keentay maxaa la dhahay baarlamaanka, golaha wasiirada, looma baahno waxaas. Habar kasta oo qolkeeda hoos ugu xinayo intay Facebook lives ka soo fadhiisata ama post soo qorto, dowladdan maxaa la dhahayay ilaahay hala garab qabtay, maxaa la dhahayay hangaraar laguma dhutiyo, way ka luga badan tahay hangaraar. Meeqa lugood buu leeyahay? Boqolaal lugood buu leeyahay. Dowladdana sidaasoo kale wey, waxyaabaha kale waa gooni. Laakiin aniga waxaan qabaa hawshan tadaata, dowlad waa faraha kule inay Facebook qurunka iyo qashinka laga joojiyo. Aadan maxaa la yidhi Soomaalidu wax kuma maada, seedigaa xumay walaashaas kuma hubtida. Adeer waxaadan isku hubin oodan garanayn inaa isku ceebiso waa laga fiican yahay. Anaga tallaabo markaan qaadayno waxaan hubno oon umalaynayno inay soconayaan maanu ka hadalaa. Please hala ii sheer garay. Dadka Rafaadka iyo qurunka maxaa la dhahayay qolalka hooska uga soo xidhan yihiin oo adduunka dhan laga soo xidhxidho qashinka, qabyaalada ay wadaan ma soconayso. Dadkaas baan la hadlayaa, idinka waa idin ogahay dad fiican baateen. Adeer nin xun oo meeshan wax ku soo qoray, Xasan Sheekh madaxweyne Soomaaliyeed buu, anaana kaa jecel, anaana kaaga dhowaa, qashin baa tahay, anaana kaaga dhowaa. Waxba sawir baad ka aragto, waadma maqashamoyn, waxaad ka taqaan aniga aqoon baan u leehay. Hal meel baanu ku wada cashayn, wax ku wada cunay. Bis markaa hala ii sheer garayo wixii meeshan qabyaalada iyo qashinka iyo wado maxaa la dhahayay warka iyo warxunta shiilka bologa ku qabanaya, idinka waxba dhig jalaq hawseenina, wax dhig jalaq hawseenina. Anaa kala shaandaynayo baraadayaal, saaxiibyaal, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha xukuumadda ay soo dhiseen waa mutafaqun calayhi. Khayr uu khayraysan yahay, khayr buu qabaa, khayr qabe ra-iisul wasaaraha, khayr qabo wey. Haddaan soo qaato tusaale ahaan, waxaan aada u taageerayaa oon hambalyo u diraya wasiirka arrimaha dibadda Yuusuf Garad, waa nin aqoonyahana, waa nin khabiir ah. Waxaa la fiiriyaa qofka historigiisa ama taariikhdiisa gadaal loo fiiriyaa.
هل كرسي أول هل قبيلة قبيلة الصومالية ده أنا لما وضع مجابين وين أتكون حسابات ده شلون هذا هاد مدة كلا هذا ده نبتدينا ده نقطة وين أثرت ولا لك وحى قلاته ورانيك هذا رتينا ده نقطة بلور تاني جوا حي قلنا وحنا واحد رتينا هذا جوا نقطة تقول ستة وين هذا نيجي جوشي دي قلاته exactly صح هذا أنا قلدانين وهذا صح كرتا محاضرته اينا تقولي ستو سياد اديك وقولي ستو واينا تانيك قوش اي اقلاتا اتر هذا عبد يو الهي ولا القوش هذا اديك اتقاري سوا قوش ايدا مركاس ايان طلابة دا قادة كرنا بليس الله ايش هرقرأي اسعادة هلا سيكرس قوش محالة دا هاي حدي تسالها وسارد دا سوكلا اي قبيلة صوماليه دو كلا اي كوهم من ايين ده ولا الكود باللوج جي ده ولا الله هذا أيقوا كلا اللوج جي هكوقا عن أيقنا بري بيمشي تجيان أما شلا يمين هرو سوتشو جين نكاس وانين أقولي هنا واحد أقولين يوسف جراد تصالحان وتصالة جتها وضدك يعني عن إيش كري أنا يعني أغلى جاي جهان وأقل من وسارد داس إن لوم جعاب بكوس يوسف جراد وكله وانا خبيرة وانا نقولي هنا وحاول يعبي لقوا حسوس كره وح كمدة وقولها كسو يوح كمدة كيس كي بضع يا محكمة ده دونك هيك اسمه زيران أفريقيا كم محكمة دي الله سمست بليس الله يشير كره وعطس وحربين لجارسيا دتك ورح نتشيلك دتك اسمرك نين كاسو كله وما شاء الله فوق يا صهري وحا صهر عبد الرحمن بيلي وانن والدنيا وانن هذا قيدين دورشوين كي يقولوه كسوهي دورشات حتى احنا قدونك بارلمانك حتى احنا لايت تيب مدحوين حتى احنا لايت وانن الهي بركي خير الله سي وانن انا قاعد وحكا اركي ننكاس بيلي وانن كوربشن كان نعب كوربشن كان ونلعب يا هاي سماذا قرن وانو كرفشن كان نال مركو حاني كرا ووقل ما رقا كلانا ووقل ما سدا سياسي لامدا نيكي سوغا يا امي ابيه امي ابتيك إلا مقا عابو اذا رماشن تدا تماها معاونا لقايبين اي راشين لقايبين اي ما قولاه وسيرود او هبار كستا وحلسين اي وحلوغو يري ماهم ويكد وانت اساد مودي سام ويكد وانت haddii aad haysatay raashin la qaybinayo oo guri walba la geeyay ma hansas waa waa laga baaran digay waqti baa lagu bixiyay juhdi baa lagu bixiyay rag baan soo saar waqti kuuna weyna ku mahadsan yiin waana u mahad celin adduunkana lama qabo inaan anaga is dhaliilo qofka walaalka marka dhaliileeso dhaliishiisa waa sax inaad dhaliisho laakiin waa inaad waqti siisaa dadkii face aan madaxweyne farmaajo amaanaya laba habeen lagama joogin markay ay facebook caadi ku soo qorayaan sanad garan waqafku inuu aragtidiisa ka hadlo inuu mucaarad noqdo maxuma laakiin waxa xun inaad af lagaado inaad qabiil soomaaliyeed cayay inaad hooyo soomaali inaad dad soomaaliyeed cayay waa laga fiican waa laga qurux badan aadir kusul wasaare khair dadka caanayo ana idin sheegayo ana ku qabiil miy laakiin waa boqortooyo saaxiibaya boqortooyo wey waa qoyan waa loo gartay waa ra'iisul wasaaraha dalka ama ka xumo ama ku farax xukuumadu soo dhisay xukuumadana waa la ansixinaya hadii la ansixiyo soomaa de ugu meenin horeyn xukuumad la diido baarlamaanku diido ugu meenin horeynin hore u jireen ayadana sidoo kale marka qabow iyo kulayl toona waxba yana idinku hayn ها قبو يقول لك هلا ايش هالقرية بليز هلا قرسي محمد قرات هذا هلا قرسي سمع ياشا فما هذا قرن سو وابو قرطوي وسيريد ده كلا قصة حلو وابو قرطوي لما قبل الله الصومالي ده ما هو ابو قرطوي وادد جبا وادد صومالية وادد إسلام وادد ودنيين فماذا قرن؟ ده هذي نقول بقل بيجي صراحة كوجو حيو أما أنا أدركي أنا أدركي والربا محل ده هيجي إن رئيس الوزراء إنه كده جو برا إنه كده جو محل ده هيجي وسيل مصر تكلش صح مصر عنايا هذا تكو هم من السي
in jufadaada laga dhigo dadka qaar baa waxa ku soo qorayeen inaan meel ku soo qortahay facebookyada waxa ku soo qorayeen bal wasiirada waxa iga dhex raadisaa qabiilkayga. Saacado kadib waxaan arkay asagoo ra-iisul wasaaraha sawirkiisa inuu soo qaatay sawir kale soo agdhigay oo caynaya. Marka maxay caddaatay ra-iisul wasaaruhu hadduu nin walaalkii ama ninku isagu qalbiga ku hayay la soo magacaabi lahaa inuu meesha ammaan ku soo qori lahaa? Taas marka maxaa meesha kaaga soo baxsa ninkaas inuu danaystay yahay inuunan aqli lahayn oo aqli lix saac yahay. Dadka lix saac un aqligoodu u shaqeeyo, aqligaagana lix saac inuu shaqeeyo looma baahna, afar laatan saac inuu shaqeeyo looma baahna aqligaaga. Ka socda idinka baloogiyo, maxaa lagu qabanayaa dilad garayn waxbaha akhrina xataa dadka qaar komentiyadood way mahadsanyihin dadka difaacaya, aad baad mahadsantihin. Weligood ha caytamaan, weligood ha caytamaan. Anaga ilaahay baa lixdeeda lixadiis sameeyey, hadday caytamaan waxba igama qaadayaan. Nin waxaa soo hakadana ma yihiin, ma kaftama u sheeg inaana kaftamay. Marka arrimahaas waxaan rabaa in laga fejigno, aniga siyaasi mahi, laakiin guuxa iyo waxyaabaha qaar inaan ka hadlo fikirkayga iyo aqligaygana inaan saaxiibadeeda la wadaago. Dad badan oo boqolaala waxay aaminsan yihiin inay jiraan dad Soomaaliyeed oo wanaagsan oo qiimo iyo sharaf yaqaayo iyo karaamaba leh, inay jiraan dadka ila midka baan rabaa inaan aqligayga la wadaago iyo maskaxdeeda iyo garaadkayga ilaahay siiyo, intuu ilaahay siiyo. Ninkii rabo dowladdan inuu wax ka sheego uu caytamo, uu madaxweynaha inuu wax ka sheega rabo, uu rabo inuu baraa ministerka wax ka sheego, uu rabo baarlamaanka dhexdiisa inuu wax ka sheego, uu rabo maxaa la dhahayay wasiirada wax laga sheego. Aniga idin la hadlayo daraad wasiir baanu lahayn xilligii dowladda xasan sheekh wasiir baanu lahayn, maantana wasiir maanaa helin, doodna ma qabno. Waa aniga shaksiyan maadaama 4.5 lagu qaybsado oo maxaa la dhahayo wixii wasiiro sidaas lagu qaybiyo samada garan waxbana kamaanan faa'iidin. Laakiin yani waxaan idin sheegayaa inay jirto baash khilaafadu inay jirto oo maxaa la dhahayay siyaasaduna sideeda badan markii public administration-ka marka laga hadlayo siyaasadda fulinteeda waxa weeyaan waxaa iskale maxaa la dhahayay waxaa fulinaya oo hawshas prime minister. Baarlamaanka hadduu ansixiyo, baarlamaanku way idinka aqli badan yihiin, way idinka aqoon badan yihiin, way idinka waayo aragsan yihiin dadka facebook wax ku soo qorayo, waad aragteen cilad dhaafe ma jirto. Aqli xumada meeshan taalla idin sheegaya, waxaad aragteen gabdho Soomaaliyeed oo baarlamaanka ka tirsan oo la aflagaadinay, waan arkay websaydyada qaar lagu qoray la caynayo, waan arkay gabdho wax kale iska da xildhibaano Soomaaliyeed oo la leeyahay waa jawaasiis, waa kan, waa rufyaan, waana been waxba kama jiraan. Let me know. Ma jirto adduunku nalama qabo sawir bilis hala sheekaray. Aniga codku ma raadinayo Facebook, laakiin wallaahi waxaan jeclaa dadku inay waxaan jeclahay Soomaaliya inay gacanta isqabsato nidaamka dowladnimadana inaan fahanno, dad walaalaha wada dhashay inaan nahay inaan fahanno, inaan ulya diirkeed inaan fahanno. Ulya diirkeed wey Soomaalida, war sina uma kala maarno, sinana kuma kala tegin. Sabool iyo tijaarina sahay waxay u haystaan kuwa aan saluugin isasiya baan. Waa sax, isbeddel wuu jiraa. Darad dad wasiiro haystay way jiraan maanta, hadday waayo waa inay ku qancaan. Hebel baas casilay habar baa mooshin gudbisay 150 baa mooshin baarlamaanba war ilaah.
عقدده هلا اسكسار عقدده هلا اسكسار صح عقدده فرصه وان لا سسيه فرصه درات هدي فرصه جرتي فرصه درات دك كفايس وان ما انت جانس سيان دك كلا ولا لو ان فرصه سيان همبلي الله صح وانا همبلي انا مر هره ربينا كان لا رنتان لكن عوان همبلي انا ستوس دودو دودو بحي هره دودوب بحيهر هذا الكيغنا دودوب هكو قارا دودوب لك وانو بعدد بينا لوس قرينا ولو قصار كان سو مركا سعو مركا markay halkaas xaaladu marayso walaalayaal waxaan looga baahan yahay war waana wax isku ogolaana war waana cuntada isku ogolaana waana biyaha wada cabna waa inaynu ka faa'iideysana khayraad keenna nimcadeena aqligeena iyo garaadkeena iyo maskaxdeena waana ka faa'iideysana sida xoolaha inaan iska qalqaalino iska hadalno waa laga fiican yahay waa laga fiican yahay madaxweynaha asagoon madaxweynaha inaynu sacabtumayno ilaahay xilka noogu dhibnine baarlamaanku ballanti markay qaadeen ballanti ay qaadeen baarlamaanki lagu sheegi jiray inay laalo shaqaatayaal yihiin inay dad corruption ka shaqeeyay yihiin ha bologa saaray wax kale kama shaqeey waan saarayaabe aniga waxa san garaad dhaw inaana kaftamin u sheeg oo na kaftamin markii ballantii la oofiyay dawaanaynu ku qanacnaa waa inaan jaanis sinnaa xukuumadda ra-iisul wasaare khayr qabe ilaahay dembigiisa ha dhaafo ilaahay ha la garab galo maxaa la dhahayay xilka ilaahay maxaa la dhahayay ra-iisul wasaare ha barakeeyo madaxweynahana ilaahay ha barakeeyo baarlamaankana ilaahay ha barakeeyo maxaa la dhahayay xukuumadda hadda cusub hadda lasoo magacaabay ilaahay ha barakeeyo soomaaliya oo dhan ilaahay ha barakeeyo roob iyo nabad ilaahay na siiyo abaartana allah naga dulqaado yaynaa ku mashquulin siyaasadda maya madaxweynaha ana dadka maxi ha u malayn madaxweynaha aniga ina isku jifana laakiin ana soomaali baan ahay inuu madaxweynahayga yahan aaminsanahay mudda aan aaminsanahay waxay tahay madaxweynuhu inuu madaxweyne soomaaliyeed yahay inuu madaxweyne aniga ii yahay maya qabiilka adigu qaldaysa aniga cidda adigu qaldaysa may dadka cidda adigu qaldaysaan may saaxiib warkaygu ha ku gaar cidda adigu qaldayso aniga mayhi ka fiirso waxaad qoreysa marka maybe adiga inaan isku jifanahay marka may ha ku qaldamin marka ha marka ha ku qaldamin anigana ha igu qaldamin madaxweynahana ha ku qaldamin ra-iisul wasaarahana ha ku qaldamin wasiiradana ha ku qaldamin xildhibaanadana ha ku qaldamin haddii aad ku qaldanto ood nagu soo qaldanto waa lagu saxa dad badan baa waxa u baahan in aragtida laga saxo allah allah yaa maanta awoodna sii dadka macal kuwa dibadda jooga intii lasoo qabta xabsiga lagu aruurina markaasa dhaqan celin loo sameyna meesha ugu dhaanteyn lahayn dhaqan celin baa loo sameyn lahaa ana waan u dhaanteyn lahaa wallah sida wadamada qaar maxaabiista markaasa fikradaha waxay aaminsan yihiin wadaninimada lagala dagaalami lahaa wadaninimada la bari lahaa waxaa lagala dagaalami lahaa qabyaalada corruptionka iyo musuq maasiqa iyo aynimadii iyo jinnimada wallah dadkan hadda aad u jeedaan waxaa u baahan yihiin intii lasoo qaqabto qol lagu xidho in dhaqan celin loo sameeyo aragtidana laga saxo aragtida la sii maxay tahay waa aragtida qaldan oo dowladda ka aaminsan yihiin aragtidaas qaldan in laga saxo anigana waan u dhaanteyn lahaa saddex bilood haddii meesha lagu hayo anigana aan dhaanto meesha aan kala daalo samecadaha intii dhagaha lagala door maalinta dambe maskaxdooda faraashay kasoo bixi lahayeen oo axyaa wadani axyaa wadani la iyagoo hayo axyaa wadani axyaa wadani ayagoo lahaa
حقيقه. مركا وحبي الناس كو قلدم حس الوساره خير قبه رز الوساره خير قبه خير الله سي الهي با خيري هو يدي مركا خير رو بحسب بد يو بينو خير قبه الهي با خير وان خير سنين خير الله نوغا دغ والله بالله تلا ننفع عم انا قسمنا قانون ولي لما انا كل رئيس الوزاره الهي خيرس الهي خيرس نفط هذه مالك يا وانو هو اللي عنك اسانو الدفاع له ها هي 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 قبل داني جو شغله ده فرقشن منكر يوا حاسك بهذيك شغله ده سو فرقشن ولا لي لي شر غراي واعط ددك ان لا هدليا ادنك ما وا دد كلو اوغتينو قلبيين كدح غوخاي oo message-yada qaldan Facebook-ka ku wada kuwaas aan rabaa inay fariinta toos ugu tagto markay dhageystaan inay markay dhageystaan fariintan inay yaabaan al raba marka si gaarsiin waan hubaa kumannaan qof idin ku jirtay inay dadkaas ay saaxiibo la siihin marka way gaadheysa gabadhan qoslaysay shaqadeeda soo faragashan haddii kala faraha lagu soo galaya adar yaal abayaal awow yaa leedyal waxay tahay muhiimadu waxay tahay waana faantaan dawladda yaan la aflagaadeen waa mamnuuc dawladda wax laga sheego dawladaha qaar awood leh inaad wax caysa joojiya inaad madax caydo joojiya musqusha musqusha dad ku dhaxsibi qato oo tiraa alla ku imu tulaalka noodis waa lagu soo qabanaya hagaadha hagaadha waqtiga doontaba han noqotee dadkan waad arki doontaan ayagoo qaarkood maxkamadda la soo istaajiyay ayagoo dhaqan cilin loo sameeynaayo cali khayr khayr ilaahay haasiyo madaxweyne ilaahay khayr haasiyo wallahi labadooda midkoodna igu aabay igu hooyo ma laakiin sin jigaan wada aragnaayo soomaalinimada bis adeer ninkan life ayuu bartay dhahayo cidna life kuma diidana maxaa ka quseeya meelahaas ka hadal saaxiib meelahaas ka hadal haddii kale maxaa ku yaqaana balog baa ku yaqaan hangaraara ayaal jamac baan ka dhigay hangaraara laguma dhutay soomaa hangaraara ayaal laguma dhutinay doonaan الله ايغو هلينا بلوكسا ددك قار هدف مركي اركان فيديو غير مركي اركان وان هو با waxay dhihi doonaan kan waxa weeyaan waa duca qabihi maxaa la dhahay inta badan waxyaabo ka hadlo run bay noqdaan nin wax og amal buu hadlaa isdhihi doonaan marka hadda ana hubaba inay kan nixin doonaan wariyayaan la isku ceeboobin والرسول وزارها عيدها لغا داف والرسول وزارها يمدح وينها يا حكومه دودا عيدها لغا داف وايغا تلو ورف لغا دها لا جوجيو سومالي وا دد ودا دشاي وا ودا دلاناي كراس تشل هدانو هي سنه مانتا ولا لهين با لغو بدلاي وزارتها اوغو مهمسن هدا شل اسليداي ماهان كراستو wasiiradu la isa siinaya war ma ahan hal kursi beelaha soomaaliyeed dhan uma qaybsamo waana hadalkayga sida kaniiniga u laqda kursi hal kursi soomaaliyeed dhan uma qaybsamo hadalkayga sida kaniiniga u laqda ii sheer kare hal kursi soomaaliyeed dhan uma qaybsamo laakiin Soomaaliyo dhan ma wax loogu qaban kara hal kursi hal jifo ma qaybsamo iska daa qabiil kara jifooyinkii baan wax isku ogolayn musiibada iyo cuqubada Soomaalida ku dhacdaan sheegi qabiil Quraafaad ka hadlaysaan oo waaweynka war jifooyinkii waxaan isku ogolayn Allaah caawa waxaan nacayaa inaan wax carabaabe
فيسبوك او لغا كلا عرر لها بعدا ما حانو غا شك شاكو جنرال با جنرال باي طلع اباي جنرال با دينك اباي ولغي با اسكري اباي ولغي با دولة مون عندها سار نن هو شان حول اسعيبين ما اسكري با كنا مركا وحانو اركانو علاقو لها ما كفتن بو لها ما عيب بو لها ما قرناه وجددس كله ينو يصعد دن وانو اركدن اركتيسة نمبا اركتدي هدي الله اخريو وايان دره ياه نمبا اركتدي هدي الله اخريو وايان دره هكو تشن وسيرك ارمي هدي بدو حكو فرد يوسف قراد من الصلاة بنا يسح وانو بهم بلينا وسارد دمالي دو حكو فرد يا بيلي وانا وهم بلينا من الصلاة بنس وسارة الجاشاني كان هنا كفر يوم عيس ويجوي من الصلاة بنس وانا وهم بلينا ما حصل وسارة الرماه بده هنا كفر ديو من الصلاة بنس وانا وهم بلينا ما حصل وسارة دام نيجا هنا الله ما جعابي من الصلاة بنس دول استياهود حنانا ضحولها وسارة بيرها حقوق الإنسان كان كورتك تعدي هذا وحاس موجودة وين دم هذا وحلا صاف جروي نتك قارب قصلي وحاس ضد الله ما قاعد من صار لقنا وبالله يتفق وهم بلي هم بلي نيم بيلاي نيم بيلاي شقة دي سميل بقى ضد شقة ضد واحد تكلين ضد كعيا بس لعكر رادني يلا ورزاق ده ندم ماشي سكرين wasiirada hadaad umaleynaysaan inay guriyihiin qololkiin iyo facebook laga soo magacaabay ma dhicin awe saadaashi been tahay oo juq juqda la wada dadka inta laf ka soo fadhiisan wasiir hebel wax hal wasiiro dadka facebook laga sheegay kuma jiro waa been iyo bugbac adeer tiba weyn adduunku inuu isba bedelayaa idin sheegaya aniga la turkiga waan isba bedelayaa wax kale iskada الدون كواس بدلا يا تما هاي المحيا هندرن ويوين هاي وان شلين جري هذا وكواس مد ذاك الله يستمرهم مركا عن الله ذي الدون كواس كيس بدلا يا عرك الدعاش ودر ضرورية ضر عرك الدعاش ودر ضرورية ضرورة عن مريم نين ماشي أنا waa filagaada wada waan ka dileed gareynaya commentkiisa asana blog aan ka saaraa ninkan mahdi miya lama aqaan dhawayno ay kooda blog baan saaray wuxuu daawadan ha waayo wuxuu akhristan ha waayo qolka hoos ugu xidhan ha wahbo isku ma ogol war haddaad rabtid inaad wax noqoto walaalo aniga horta inaan wax noqdo ogol haddaad rabtid inaad adiga wax noqoto waan ku ogolaanayaa warba la fahmi haddaad rabtid inaad wax noqoto waan ku ogolahay ee haddii aad rabtid inaad wax noqoto bal inaad wax noqoto bal horta aniga soo saar wax iga dhig waxa xusid ma dad xukuumadii hore la shaqeynayay in xukuumadana hadda ku jiraan dadkaas waxa la gartay ها هم ولي ها سما ذكر والله كادينا عايدو وحنا هنا كنت المانتو وخلط حدنا الصومالي هذا وحب دقن يا عاده كدغت لنا مدحت افلغاديان قبيله ان افلغاديان وريام الى هيق والله بالله حركه دقنك الصوماليه مركه لا هادلي ان ninka waxa la ninka horta reebtiga hadduu caawo mid gaan baa leeyahay nin reebtiga caanay haddii aad arto nasab ma waxa kale ninku nin hadduu yahay nin qabaa'ilada caayo
waxa mamnuuc ka qabiilkaas uu caayin oo gabadha guursado ma gayo waayo wuxuu caayay sadogii seedigi iyo sadogdi ni wax ka sheegay cid kalena waxba ma reebanay ha kaso ana wiga fadhiisine kaso qofki fadhiisan way hadaa fadhi weydo waa lagu fadhiin maqla jir hadaa ay joojin weydo dad baan wax leh in kan comment ga ma akhrin doona dib u fiirin doona war waxaan dhamaan mesh ka wax dib aan wada fiirin doona cid waan wada dilad garee waan wada blog gareynaya waxay aan fahmay nin meeshaan wuxuu leeyahay ma iska dama sheegay ilaan magciisa haddaan sheegoon meesha ka sheegaba waa wax fiican aanu sameeyey marka walaalayaal saaxiibyaal waxaan kula talinayaa inaydun arrintaas inaydun iska ilaalisaan وانسارة والله والله وانسارة يا بلوك شقد هذا وايبه محاك الشقة يعني هذا انا بلوك سار محاك لو قبرني او باحانا يوددك غار داد بضان انا ايقا باحانا وكلو قادة دادك محافظ كي معارض كينا كلو قادة بربا ايو فيسبوك داد او تربضن با يقول جرو وحان ربعنا بوصص بضاني بنانا دان مركا si aan u helo waa inaan waa si aan dadkaas u helo waa inaan sidaan oo kala sameeyo life kala saara ha blog waxaan uga taxabad hadda oo ay iyo flagaadiyo iyo maxaa la hayay sheekada xaraarad ku maraysay hadii blog lagu saaray waa lama tahay in xabsi lagu galiyo ama lagu xidho ama xabad lagu dhufto موضوع عص هل كاسب كحر ماد اني غنا وحشيقيو يقود دي ديوانو وعدك لقوستي يا اني غنا وحشيقيو يقود دي ديوانو وعدك لقوست ساس يلا نقن عبد الرساق علي صاحب واحد جرو دعاوة واحد لايف كو صفر استو واحد تاي داد با فيسبوك واحد كوضان افلقادو مدحويني بين عفنين بذل وزاري بين عفنين وسيريدي بين عفنين قبيلة دي صوماليات بين عفنين هو يوين كي بين عفنين هبريري بين عفنين وحي مركز اركتين لو قوهر عيناي وانا كهذا شاطر وردت كان هل النبات قليل وريز الوزارة هلا نبض قلي يلا عن ورمضة حوينا يلا عن هلا نبض قلي ور نمك كلا شيء ور ضد كاس يلا عن وحاكلا أنا فريستي كراس تا وسارة دوم هل كراس قبيلة الصومالية ضد نمية قلا وامي rehebe waxa la siiyay kuraas mehebel da awl badadka dhan kuma inaan ku filayn walaalka baa lagay hadaa shalay ahad waynaad maanta walaalka waxa uu ogolaataa sidaadana hadaa rabto inaad adiga wax noqoto waa inaad qofka walaalka waxa uu ogolaataa sanbari وينات وحقوق غلطة ميت دقال ما ننقليني
waxaan difaacayaa maxaa la dhahay wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha la caynayo. Moogta aanu xagga dhinaca Facebook nin walba dagaalka dhinaca uu ka fiican yahay. Aniga afmaal baan ahaa, afkaygan maala moogta. Nin bay ilaahay meel buu ku fiican yahay. Aniga inaan wax kar inaan dadka soo hor fadhiistaan wax sheegaan ku fiicana. Dee dadka inta meel soo fadhiistaan cabsanaya ma yihiin aniga. Ilaahay baa markii hore saan iga dhigay timahan iyo yeelasankan iyo yeelay faruuyahan iyo dhagahan iyo nahaba iyo yeelay. خير قبة رد الوزارة خير قبة إلى خير كسي hadda ma garanayo wax isbedelay. Hadda waa lay maqla soma. Haddii hadda lay maqla waayo. Hadda ma lay maqla. War codkayga ma la maqla. Ma lay maqla iminka. Okay. Waxaan filayaa hadda inaad maqashaan. caawa doon intaan hadlayo lama maqlan miya okay haa dadka qaar haa bay leeyihiin dadka qaar ramayo bay leeyihiin yaan rumaystaa marka okay hadda waa dii maqashan sama haa okay hadda aa bas okay bas ma sha Allah wax dad fi Allah waka war wak or dad waaweyn ba arriga soo galay war walaal la sheer garay Allah أوه ما شاء الله ورواك أنا ور لا حول ولا قوة إلا بالله ور والصلاة صلاة على شهر قريب سبحانك يا عظيم يقال الرجال هذا حقا بروتوكول كي يوم صح سنة صاحب يا وحلاقي يا بيرت ولين عن قبر دينك صوت وانت يقعد كسان awl hore markii gabdhaha la kala kursan jiray gabadha maxaa lagu heediyay gacmaheeda la fiirin jiray awl hore gabdhaha markii la kala kursan jiray oo ali jiray gabadha reer in hebele waa baal gabadha tumuhu labada garabo joogan waa baal sanqaroor ku saas ugu taagan yahay waxa weeyaan gabadh sunayaasheed isku darsan yihiin waxa weeyaan gabadh gacmaheedu bismillaah geedkan leeg yihiin waa gabadh kubkeedu intaas leeg yahay waa gabadh afkeedu qad madow yahay hadda waxaa lagu leeyahay waa baha gabadh aad u af gududan oo rastata soo marsatay waa gabadh xijibaha iyo xijibahana xiirata shaarubahana xiirata xoogaa kalar yar oo cadaanana lugaha qac ka sisay oo gacmahana sidoo kale kalar inta marsixaadeedu bannaanka yimaadeen marka dunidan casriga waxyaabo badan baa ku soo kordhay dunidan casriga waxyaabo badan baa ku soo kordhay xagga wiilasha dawaanaan la yar kaftamad qosashaan xagga wiilasha ol waxaa la dhihi jiray naa wiilka gabadha inay hebele gursan rabo nawaabaha wiil oo hoogta tagoogtiisa aad moodi neef geel tagoogtiisa ay leegtahay ritigeen inay hebele tagoogtiisa hadda subxaanaka ayaa cadiba neef geel lugtiisa hadii lagu soo metelay gabadhii waa jabinaysa maxaa la dhahayay nawaabaha wiil aad u aqli badan waa nin aamusan oo aad u degan ayaydi waa reer hebel alla maasha allah war waa nin fiican xaggaasaa laga xisaabin jiray
haddana ragga waxaa lagu xisaabiyaa waa bahal wiilo naahedha wiilka ina hebel guursadahee waa bahal wiilo jeegada u jaran tahay sarwaalku halka ftoda bartankeeda hoose uu joogo xagga guurka ugu yaraan 7 nagoodba hore usoo furay 2 jeer taariikh buu waxaa laga soo celiyay yeman wuxuu qaxooti ku ahaaday itoobiyana dhowr sano wuxuu qaxooti ku ahaaday sababa uu deganaan leyna waa u xariisan yahay haddana nairobi ku sugan yahay marka hadda saasaa lagu xisaabiya waxaa kaloo dhahaan alla yurub baa la geeyey yurub buu hadda tagay maqaayad isagoo ka shaqeeya maqaayada lagu sameeyo rootiga lagu shaqeeya ama islaan cadaan oo waayeel u qabeey markuu shaqada maalinta weegandhiga oo shaqada kasoo laabto shaqada maalintu kasoo laabto baa wuxuu tagayaa meelaha gaadhanka dadka isku soo sawira markaasuu laba sawir isagoo sarwaal jeemis qaba soo sawiraya markaasuu gabadhi sawir soo diraya hadda gabadhii markii sawirkii loo soo diray ninkan iyada mooga moogta inuu islaan waayeel cadaan u qabeey iyada lama socoto sarwaalkuna inuu ftada u jooga lama socoto waa iska masaakiin moogta gabdhuhu marka kaasay leedahay mid kaloo saaxiibadeeda baranaysa naahedha na waxaan bartay bahal wiil oo kala xidhan bahal wiil oo kala xidhan markuu dhexda dhuuqsado ilaahay isinkiisa aad moodi dameer yaroo qayl oo saaran tahay 2 jeerigaan dabada markuu san kaa siinay inna lillahi marka gabadh meeshaan way difaacaysaa ceeb maaha meelada shaqadu dhimanahan ama islaan cadaan oo habar u qabay ama islaan cadaan midow midaa rabto qabay meeshu bariisku kaa galo meeshu bariisku kaa galo waad ku qasbatay inaad shaqadaada inaad nolol maalmeedkaada waa inaad dhexsataa intaas waa iga kaftan waxaan uga gulayaa in dhaqanka la ilaaliyo soomaalinimada iyo karaamada iyo la ilaaliyo maxaa la dhahayay waxyaabaha inagaan caanka ku nahay soo jireenka inaan ilaalino walaalayaal adduunkan casriga iyo waxyaabahan soo kordha waxyaaba badan bay soomaalidu ka qaldeeno soomaalidu dad waxay ahaan jirtay aad u dhaqan qurux badan oo aada u wanaagsan oo aada u xishood badan oo karaamo badan oo kursiga markay soo fadhitaan isooga kac hadda wixii ma jirto waxaad arkaysaa cunug yaroo 20 jir oo oday 50 jir kor taagan yahay waayeela oon kursiga xataa uga kacayn waxyaabahaasaas sharaf darro wey sharaf darro wey haddana way kasoo gudubtay marka dad meeshaana gadaal hadda horta kasoo kacaan oo toobiga muxuu ahaabay leeyihiin toobiga ama mawduuca wuxuu aan ka hadlaynay waxaan rabaa si kooban inaan kuu sheego ama concepti guud aan kuu siiyo ama faham guud kaa siiyo igana raali haddaan luuqadda galaad idinla soo dhex galay marka waxaan ka hadlayay yacni inaan madaxda laaflagaadaynin sida madaxweynaha oo kale ra-iisul wasaaraha oo kale baarlamaanka oo kale iyo sida maxaa la dhahayay ishe wasiirada oo kale iyo dadka shaksiyaadka inaan laaflagaadinin oon lacaynin maadaama dad soomaaliyeed oo walaalaheena oo dhiiggeenna ka dhasha ay yihiin inaan laaflagaadinin mawduucanu kaasuu ahaa wixii kale oo soo dhex galayna waa xun iska dheeraad u ahaa wixii dambu hadda gadaal ka sheegayna waa wax iska kaftana ma aha waxaan dad ku caynayo waa kaftan laakiin marka saasuu ahaa haa marka de aabayaasha jacaylkana ina jacaylka dishaan idinma diidana kaa ayaa nuur walaalaa adoon ku salaam walaashi qaaliga waad mudan tahay inaan kata halkan kaa salaam qof aada u fiican baa tahay igana raalli ahaad haddaan commentiyadiina akhrin waan laakiin hadhow waan dib u akhrinaya 1 saac waan akhrin doonaa commentiga hadduu ilaahay naftaygu daa insha allah walaal gabadh meeshaan oo la yidhaahdo farxiya binti cabdi ingiliish bay ku hadlaysaa annagana soomaali baan ku hadlaynaa walaal adigoo mahadsan af soomaali noo soo qor waan fahmayaa ingiliishkaad soo qorayso laakiin diyaar uma inaan ingiliishkaas inaan turjumo waayo soomaali baana luuqadayda ayaan rabaa inaan ku hadlayn waana ku sheegay waxaan joogaa magaalada muqdisho baan joogaa halkaasaan live kasoo tabinaya وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أبا يوينك يا أبو ياش يا هون ياش يا هون يوينك يا بو ياش يا بو انت مع السلامة أد دمانتين
aad baan idin salaam dhamaantiin, khayr Allah idin siiyo, khayr qaban ha la khayrsto. Waxaan rabaa inaad ku xumeysaan waxa la dhahayay dadka ay tamar. Waxaan rabaa 30,000 oo qof oo Facebook ay ugu jira. Waxaan rabaa dhamaantiin profile-kiyada inaad soo saarataan ra'iisul wasaaraha madaxweynaha. Yaani micnahaas waxaan ula jeedaa inaad ku xumeysaan dadka cayda wada macnaha. لانتظر فرماجوان قادي لها أبايا شرفي قالي ولا لي معا محل ده يستمع عبدو ويقاها اللي سنتهاي معلمها أنه مصافر بان هاي معلمها أنه ترافيك أنا هاي مقالا أنه ترافيك هاي مهاتين التارة أغلق ايقا وان قيبين اياه dad waxaan hubaa dad badan oo iga aqli badan igana aqoon badan inay jiraan laakiin iska yeliyeelayaan balaay balaay iska dhigaan gabadhii miskiinta ay u dadaalis awa ka dhaafa tusaalooyinka qaar haddaan soo qaato wad qoslaysaan anigana mowduucan ka baxaya moogta الفنان نمعان انكت ولا الوانكو سلام وان كا قاداي ان عاوه وحن وح وين ما هيو عاوه خوغا مالمهن فيسبوك ان كير مقنا او ااد غو مقنا مركا دد بدر فيسبوك عاي كا ودان اركو مركا ددكاسا وحن فيريناي بلناي ددكا تاغيرياشد اصحابتيد ان صاحبانا ولا لهنا اني كو جيران ددكا مدخد عاينين كان انتاسان سو فريست اون كلو اوغادو انت اصلا سافرت الموضوع انا كاسو كسب سنه اذهب اكو فنيا ده هي درجه وتو دعاي اما بلغو ده هي درجه وتو دعاي اما balaguda dunido ho daniyo dadka Soomaaliyeed adiga darta damashadaya mamulada dalkiyo dhamaan goboladi dib u soo dhiso dacadugu adig danta guud masuul lagu soo doortayo hakadarine dar dar gali shaqab oo shacabki ku doortay ducaysano dushayna qadar laga doonaya dushayna qadar laga doonaya wah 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 allah arman sariirta ka daadana walaal cidaan rabo difaac cidaan rabo hadaan difaaco adiga wax ka qusay ma laa walaal hadaan difaaco adiga wax ka qusay ma jiro bilaash baad la soo hadlaysaa ana agtada qiimo kama leh xitaa waxaanahay qofki isla weyn qof kasta oo isla weyn baan iskala weyn arag islamo weyni faham ya islamo weyni laakiin qof kasta oo isla weyn man iskala weyn ma fahmisan if you respect me I will respect you hadii aad adiga xushmaysan aan ku xushmaynaa walaa shaqaysta cunuga yar oo dhashay aamin aamin saaxiib calo ma santa cunuga yar oo dhashay hadaad garaacdo u ka carraya laakiin hadaad sasabto oo aad aba saas siisaas tiraado ma fiicnaanaya gul soomaali weyn Soomaaliyeen ha guulaysatay way guulaysatay cagta talaabada nabad iyo horumarka iyo midnimada ay cagta saarnay horumarka midnimada nin meeshaan ay tahay af Soomaaligu xitaa soo qarmiyaan
waxaan ka baqayaaba balaag balaag listiga maxaa lahay sheeg meesha bologa bologa inuu iga bixsanaa ka baqayaaba اهلا وسهلا عليكم السلام ورحمه الله وبركاته صاحبي يلا ها ها ورنتا علي مهد علي ورنتا دا لو لو جوابين با كجير وا صح مو جواب يا صح مو جواب يا والله ما ما قعد انا مش شيغا لكن بلوغ لي صار احق المسلمين فرحه بي عنعناي انا واخ بلوغ اسك جاله هيو ويغو بخدا waa sax mamnuuca dadka qaar waxa umaleynaan warun dadka jaahiliinta weli qabiilku u dhagan yahay u baahan wax loo sheego waxa aniga la quman waxyaabaha qaar marka laga hadlayo inta lagu mashquulsan yahay in ilaahay la walaal hay soo wicin milis milis yaani soo wicin وعط دكاس ور اقون لان اي اقل لان ما هسه لكن وكس يكو تلقل في سومالي وحو سمينا سمك واصح warunti laakin de wayna dugatan aniga rasuul wasaarana ma madaxweynana ma wayna dugatan inaan ahay miskiin inta wayna dugatan everybody tadawiya 20 sano baan qabiil ku jirnay ma xilligaan aan qabiil tabar iyo daacad u ahayna uma daacad hayna waxas ilaahay abaarta naga dulqaado ilaahay dhibaatada ilaahay abaarta iyo abaarta iyo dhibaatada naga qaado qof walbana waa inuu kalsoonida naftiisa kalsooni ku qabaa self confidence adiga ina is aaminta rabbi nabad ilaahay nasiyo barwaaqo ilaahay nasiyo allah nasaahan